guddigaasha doorashooyinka Soomaaliland iyo xisbiyada Soomaaliland ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan gobolka Sool inuu soo banbaxaan isdiiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland taasoo la filayo in dhawaan diiwaangelintu ka bilaabato gobolkaasi Sool sidoo ku soo warramayo wariyahayaga Faisal FIFA shirkoodan jiray ee sidooda jirka ugu qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyd magaalada Hargeysa guddida anshaxa u qaabisan komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo saraakiil kale mataleysay asxaabta siyaasadda dalka ay waxay si wada jir fariin ugu direen shacabiga ku dhaqan gobolka Sool oo noqon doona ka gun iyo gunaanad guud ahaan u noqon doona diiwaangelinta taxanaha ka soo hayd gobolada Soomaaliland waxaana hoosta wada jir ugu xariiqeen inay habboon tahay in la ilaaliyo xasiloonida gobolkaasi iyo in laga reebo guud ahaan wixii anshax dara ku ah diiwaangelinta codbixinta inta oo ay qayb ka tahay ololaha inta badan xisbiyada qaarkood lagu dhaliilo inay ka dhinac wadaan waxaana halka uu goorayn ka hadlay aafayeenka guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka anigoo ku hadlaya afkii monitoring boardka ama guddida anshaxa ee komishanka qaranka nimanka ka socda saddexda xisbi qaran maanta halkan aan ku kulanay waxaan ka wada hadalay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyay oo Sool ah oo bilaabmi doona 23-ka hadii ilaa ka dhigo oo weekend dabayaqadiisa loo bixi doono khamiista berito laga bilaabo ilaa jimca ilaa sabtida ayaa la baxayaa hawshiiba bilaabmaysa marka waxaanu ka wada hadalay maadaama aanu hawl ku wada jirno hawsha sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn hadii ilaa ka dhigo waana isla garanay si wanaagsan baan isla garanay inaannu arinta ka wada midaysnaano oo diiwaangelinta gobolka ugu dambeeya si wanaagsan looga wada qayb qaato hadii ilaah ka dhigo marka intaasaan doonayaa inaan idiin sheego saraakiil kale mataleysay xisbiyada kulmiye wadan iyo sidoo kale wicid ayaa hadalka isaga daba maray iyagoo fariin isku mid ah u diray shacabka weynaha reer Soomaaliland gaar ahaan shacabiga ku dhaqan gobolka Sool waxaan u hoggaansamaan doonaa haddii aanu nahay xisbiyada sida anigoo matalaya xisbiga haakimka kulmiye inaanu ixtiraamno una hoggaansanaano xeerka anshaxa ta kale waxaan ugu baaqaynaa maadaama han siyaasi leeyahay gobolkaasi inay diiwaangelintii u diyaar garoobaan si ay ugu yeeshaan doorkii ay Soomaaliland ku lahaayeen ay ka qayb galaan oo si mug leh oo xoogaa uga qayb galaan si gobolka Sool iyo Buuhoodlaba ay uga muuqdaan awooddooda ay ku leeyihiin qarankan iyo xoogga ay qarankan ku leeyihiin inay ismuujiyaan baan ku gubaabinaynaa haddaana xisbiga wadani oo ay hawsha diiwaangelinta ay si xoog uga qayb galaan annagu ee ku wajahan gobolka Sool waxa weeyaan walaalayaal waxay idinku soo wajahaan gaadiid fara badan shaqaale badan oo dhalinyaro ah oo ehela oo ilmaagtiyadiina ilmaadeeradiina aad eedda u tihiin aad habaryaro u tihiin waxaa la idinku yaqaanay sooriyada waxaa la idinku yaqaanay nabadgelyada waxaan idinku codsanayaa sidii awalba aad ahaydeen in dadka idinku soo wajahaan aad ugu talagashaan dhawaaqani wadajirka uga soo yeedhay guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo xubnaha xisbiyada Soomaaliland u qaabilsan dhanka dhaqdhaqaaqa komishanka ayaa ku soo beegmay iyadoo maalmo kooban kaliya ka harsayeen barbilow soo abmeeritaanka diiwaangelintii dalka ka soconaysay oo gunaanad u noqon doona gobolka Sool oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.